su-aashaan ku weydiinaya waxaa weye, sidee u aragtaa dowladda cusub weerarada oo isdaba joog ah oo lagu soo qaaday? bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi lcaalamiin brother dowladda ayaa u dhalatay soomaalida uu madax ka yahay sheekh shariif sheekh axmed nimankii maxkamadaha madaxda ka ahaa ayaa wasiirre ka ah qaar ka mida si u badan yihiin sida jenaq iyo cabdiqaadir cali cumar iyo waxaan u arkaa arrin aad iyo aada looga noqo in assassination lagu sameeyo wasiirka waa nin sheekha waa muqaawamada ninkii gudaha madaxda uga ahaa nimanka assassination sameynayaan iyaga laftigooda culumay sheeganayaan sidaan warku ugu soo gaarayana xisbul islaam baa layidhahaa bay yidhaahdeen marka waxaan u arkaa khalad waxaana leeyahay walaalihiin wax la qabsada oo shacbiga soomaaliyeed uma dulqaadan karo waxaasoo kale ku kalifin inay maaragtay shacbiga inay mowqif adag qaataan oo this time yani mid qabiili ma noqonaya wuxuu noqonayaa mid kale oo weji kale leh shacbigu annagu waxaan joognaa toronto waxaan taageersannahay xukuumadda cusub waxaan rajo ka qabnaa inaan fasax ku tagno muqdisho waddankiio hagaagsan haddii sidaan ay sii socoto wax walba dib bay isku sii dhacayaan adduunku wuxuu diyaar leeyahay inuu waddanka noo dhiso oo lacag aruurisho dhowaan brussels shir weyn baa lagu qabanayaa marka wax ma garata weye waxa hadda saacaddan maaragtay wasiirka iyo madaxda iyo maxaa kale in la laayo maahan in laislaayo maahan dhiigga muslimka in la daato waa xaaraan intaasaan uga baxayaa